كحنو بدا عص 24 تي في ololaha uu hoggaaminayo wasiirku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland Cabdi Naasir Caydiid Maxamed way weheliyaan maayir ku xigeenka caasimadda Hargeysa xogayaha fulinta dawladda hoose iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ayaa waxay hawlgallo ka sameeyeen lagu burburinayo kolayada qaadka sandaqadaha iyo waliba dhismayaasha wadooyinka hareeraheeda ee sharci darrada degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Axmed Dagax iyo sidoo kale Maxamed Mooge iyo koob iyo soddonka May waxaana burburinta iyo sidoo kale nadiifinta goobahaasi kala duwan ka warbixiyay isla markaasina tilmaamay agaasimaha waaxda bilicda caasimadda Hargeysa xogayaha fulinta dawladda hoose maayir ku xigeenka ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa waxa weli si habsami ah u socda ololihii ay ku dhawaaqeen guddiga qaranka guud iyo guddiga heer caasimadeed ee runtii lagu baneynayay meelaha lagu soo ururo gaar ahaan kolayada jaadka iyo maqaaxiyaha wadooyinka sida sharci darrada u degnaa hawshaasi maanta degmada Axmed Dagax ay ka socotaa ilaa imika rasmi nabadgelya oo habsami ah ayay u socotaa waa arkaysaano maanta waxa laga shaqeynayaa labada degmada ee Maxamuud Haybe iyo Axmed Dagax waxaanu ku jirnaa waa Axmed Dagax waxaanu hoggaaminayaa wasiir ku xigeenka waxaanu dadweynaha leenay bandoodiina kulli caawa noqonaysaa insha Allahu ta'ala 12ka wixii ka dambeeya ayaa la buufinaya maaha bandood dadku cuqdadiyay u fahmin ee inta la buufinayaanu leenay qofkaas ma qaba qofka xanuunsanaya haddii qiiqaasi ku dhaco inuu dhintaa laga yaabaa marka waxaa ka codsanaynaa dadweynaha inay u badnaayaan shaqaalaha buufinaya haddii caawa noqoto iyo haddii aabe dambe noqotoba waxa kale oo leeyahay waxaanu weli wadaa waa nadaafaddii aanu aragna dad faraxsan oo nala shaqeynaya oo nagala shaqeynaya nadaafaddan iyo hawshan waxaanu ku talagalaynaa in aynu ka hortag fiican samayno dadweynaha waxaanu ku codsanaynaa inay nala shaqeeyaan oo buurashan yaryar iyo kolayadan yaryar ee lagu qeylayo ee aanu ololaha ku banaynayno oo caafimaadka khatar ku ah waxaanu dadweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba faraynaa bal dadku intaana gacantaydu soo gaarin inay furfurtaan oo si munaasiba oo caafimaadka ku wacan qof waliba taxadir galo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland ayaa halkaasi ka sheegay ujeeddada ka dambeysa ololahaas iyo sidoo kale guddida uu guddoomiyaha u yahay ee gobolka Maroodi Jeex ee Soomaaliland banaynaya meelihii goobihii dadku isugu yimid ama kolayashada noqoto ama ha noqoto maqaaxi yar yaray wadooda ku yaala hareeraheeda taasoo laga faa'iideeyay xanuunkan dhibta badan ee la sheegayo ee ilaahay inama keene adduunyada aafeeyey oo dhibaatadiisu ay tahay soo ururka iyo soo baatinka la doonayay dadku inay kala fogaadaan qofa meel joogo aan gacmaha laisla soo gaadhin dadkeena waxba ma maqlayaan oo imika shan maalmood oo isku xigta ay wadnay wacyigelinta haddana dadka laba hadla iyagaba maaha marka waxay noqonaysaa in gacanta loola taga deeyo seer ma suurtagal maaha haddii hadhow wax dhacaan waxba ka qaban kari mayno imika laakiin intaynu maxaa helay caafimaad ka qabno inu ku taxadirnaaba loo baahan yahay dadweynaha waxaan ka codsanaa qof kastaaba inuu maqaaxidiisa iyo kolagiisa jaadka iyo wixiisa buulashan yare magaalada laga dhisay faraha badan ee qeyr caadiga in laga furo qofku jaadkiisa goobtiisa iska iibsado oo miis iyo kursi ha dhigto laakiin laba ogola meel maqaaxi ama meherada oo lagu iibiyo oo lagu soo ururo oo 20 qofba fadhiistaan lama ogola ololahani lagu burburinayo goobaha ku dhagan wadooyinka waaweyn ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay yihiin qayb ka mid ah ka hortagga xanuunka corona ilaahay inaguma keenay si looga gaashaanto isla markaana loo burburin lahaa meelihii kala duwanaa ee keenayay caafimaad darrada waa maxamed cali xaashi telefishinka badda cas magaalada Hargeysa